بقر فيس الإسمار أو كمدة مدح دقمات كالسومالي لان قارهان كسو تشيدة قبل كسناء أيا وحاو كهاد لي حالة دي ديغان كعيلة فوي هل كاسي ودوان دقال كود حمري لباب بيلود و ديغان كاسي ديغا بقر فيس الوحا كراو كهاد لي دقال كود حيا سومالي لان يبود لان كاسو وقو باقي النبض لقو دميو بقر فيس الوحا رماسي كهاد لا يا وحاو يري تاي شهر رمضان قده هيد ميل كستا أو أي شوغان أمد سوماليات وحنو باقي النبض نبض نبض nabad galiyada wax ka wanaagsan ma jiraan cid kasta waxaan leeyahay nabad baad inoo gu jirtaa nabad qaata marka taa laga yimaado waxaan ku soo dhawaanayaa qadiyada ceel afweyn oo in badan soo noqnoqotay iyo sababaha keenay inay dhamaan weydo iyo baaqi u dambeeyay ee lastumaar laga hadlay suldaankii u dambeeyay halka ka hadlay ka baaqay ee ku baaqayay waxaan leeyahay nabad galiyadu waxay leedahay wada loo maro waxay leedahay weerar loo isticmaalo eraya waxay leedahay body language u gaar ah kama mid ah tusaale ahaan body language keda in farta la ruxa in la lula in la hanjaba in la handada kama mid aha in lagu soo celceliya waxaan run ahayn nabadgelyadu waxay u baahan tahay qofku marka hore inuu garto ma eedaysana mise waa dhibane ma dhalim ba mise waa madlum ma gardarana mise waa laga gardaran yahay ma wacad fura mise waa lagu wacad furay ma dheer baanaal ma nin dhaar intaas oo jeer dhaartayba oo ka baxay mise waa nin loo dhaartay oo lagu ballan furay waxaan leeyahay qadiyada ceel afweyn waxay u baahan tahay oo keliya ciidan la geeyo uma baahna waqti fara badan oo la geliyo uma baahna sidii dhaqankeennu ahaan jiray weligeen ba aynu ku soo noolayn isu tanaasul iscafin iyo sisaamaxaad iyo hadalka saxda oo lagu soo dhowaada oo waa maxay inanka aan abtiga u haya suldaanka hadday garasho sidaa ka ahayd oo caqligiisu sidaa u gaabtay ilaahay waxaan uga bareeyaa igama goobtaan oo inaad erteen baa dhashay caqliga ilaahay inuu siyaadiyo hadii uu u bareerayna waxaan uga digayaa waa gardarro waa lagu gubtaa inuu ka joogo waxa uu wado waxaan ugu baaqayaa halka uu ka leeyahay biciidiyahan yoonisow midooba oo nabadda ku midooba muslimiinta oo dhan baan leeyahay nabadda ku midooba sit gaar ahaan reer sanaag baan leeyahay nabadda ku midooba mid noqdo oo idinkoo isku mid a nabadda ka shaqeeya arrinta ceel afweyn shacabkoo dhan waxay ka weyday oo xukuumad ka weyday oo cid walba ka weyday in runta loo sheego la yidhaahdo war saacad yooris waa laga gardaran yahay waa dhibane warbiciida waa eedaysane nabaddu gebigeeduba ereygaasay u baahnayd ereygaa keliya ayaa wax mar haddii la waayo waxay yidhaahdaa cid kasta oo sheegatawa xaq bay igu tahay inaan ku dhawaaqo maantaan sheegayaa cid kasta waxaan ugu baaqayaa oo soomaaliyeed meel kasto ay joodo nabad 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 puntland iyo somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad galgalo kuwa ka dagaalamaya puntland waxaan ugu baaqayaa nabad ceel afweyn kuwa ka dagaalamaya isor fadhi waxaan ugu baaqayaa nabad nabaddu waa ka weyntahay wax kasta haddii nabad la waayana wax joogaya iyo wax jiraya iyo wax la haysanaya ma jiraan khadra cawleybe telefishinka star magaalada hargeysa